maamulka gobolka u dalay ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen guddiga qabanqaabada xiska maalinta 18ka May oo fudayn ugu soo haysa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugal ayaa waxa xafiiska maamulka gobolka Awdal uu kaga dhawaaqay guddiga qabanqaabada xiska 18ka May. Guddidan uu ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka waxaa ka mid ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, hay'adaha maxalliga, ururada bulshada rayidka iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama. Guddida waxaa gudoomiye u ah gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo gudoomiye ku-xigeen, maayorka degmada Saleemaan Xasan Xadig waa xoghaye gobolka, Mustafa Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Hiraas xoghayaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciigay iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Saciid Xasan Nuure iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abubakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufeene Barkhalle Urur Khannaaw waa xubin, Radwe Maxamed Xige Urur Khannaaw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne Xildhibaan waa xubin, Saciid Muuse Xuush oo xildhibaana waa xubin, Xagga Injooyada waa ururka Seys, ururka Ayoora iyo ururka Sosta. Billahi Tawfiiq, berri 17-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 17-ka la isugu yimaado xafiiska gobolka. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona bulshada reer Boorama ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska iyo qabanqaabada 18ka May. Guddidan horaan noo qornay laakiin shaacinteeda xoogaa dib looga dhacday, maanta la shaaciyay hadduu ilaahay idhaahdo waxaan rajaynaynaa insha allahu si fiican inay noogu qabsoonto. Bulshada reer Boorama waxaan leenahay sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo hadduu ilaahay idhaahdo guri kasta waxaa la doonayaa hortiisa inuu qurxiyo, taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meherada ahlafsigo inuu qurxiyaa baa loo baahanyay, oo ma aha waa inaynu nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafada laga qayb qaadanayaa hadduu ilaahay idhaahdo khayreedii hadda waanu hagaajinayna dib baa loo yaa loo kordhinay waa la dhisayaa. Wa Cimraan Xuseen Aadan, muqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, magaalada Boorama.